magaalada dhuufsa mareeb ee caasimadda galmudug waxaa lagu qabtay doorashada gudoomiyaha rugta iyo ganacsiga dowlad goboleedka galmudug. doorashadan oo ay ka soo qayb galeen qaar ka mid ah ganacsatada deegaanada galmudug iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxaa isku soo taagay ilaa laba musharax. doorashadan oo u dhacday qaab gacantaag ah waxaa ku guuleystay Nuur Cali Xasan oo helay codad dhan tira ahaan 30 cod, taas oo keentay in wareegii koowaadba lagu kala baxo. doorashada kadib waxaa hadalka qaatay mudane Mustafa Cali Gutaale oo ahaa musharaxii laga guuleystay, isagoo sheegay in uu ku qancay qaabkay doorashadu u dhacday. wuxuu sheegay in uu hambalyeynayo mudane Nuur Cali Xasan oo noqday gudoomiyaha rugta ganacsiga warshadaha dowlad goboleedka galmudug. waxaan ka guuleystay awalan waxaan maad u sugnaatay Allah subxaanahu wa tacaala marka koowaad, marka labaadna waxaan u mahadcelinaynaa dhammaan ganacsatada reer galmudug dhammaan siday u leeyihiin, rag iyo dumarba siday u leeyihiin. waxaan leeyahay xafladdan lagu doortay gudoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha galmudug oo uu ku guuleystay Dr. Nuur, waxaan leeyahay hambalyo ayaan leeyahay Dr. Nuur. sidoo kale Dr. Nuur inaan la shaqayn doono insha allahu tacaala. guuleysiga uu guuleystay waxaan mar walba la daba taagnaan doonaa insha allahu tacaala, inaan la halgami doono wax allaale wixii u baahdan aan garabkiisa la taagnaan doono insha allahu tacaala. dhinaca kale, Nuur Cali Xasan waa gudoomiyaha cusub ee rugta iyo ganacsiga warshadaha dowlad goboleedka galmudug oo isna goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inuu la imaan doono shaqo hufan, isagoo ka codsaday ganacsatada reer galmudug inay garab qabtaan si hawsha uu dardargeliyo. waxaan rabaa inaan mahadceliyo dhammaan intii ka soo qayb gashay oo waqtigooda halkan u soo hurtay oo codsigii tilkii doorashada dhihinayay soo ajiibtay. abaanta mu gaarsiiye kar lahay waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. dabcan waxaad ka mid tihiin rugta ganacsiga ee galmudug. xaq baa laidinku leeyahay inaad wax ka doorataan ururka ama hoggaanka loo samaynayo rugta ganacsiga ee galmudug. hadalkeyga u soo laaban doonaa, laakiin waxaa jira keligii ma shaqayn doono. waxaa qasabaa inuu gudoomo la shaqeeyo si anoo raacayna habka oo uu samaysan yahay xeerarka rugta ganacsiga galmudug. wuxuu sheegayaa doorashada gudoomka kadib in la ansixiyo gudoomka la shaqaynaya gudoomiyaha. waxaan ka codsanayaa inaad ansixisaan 5,000 xubnood hadda meesha ma ay ka yeeli doono oo gudoomiye ku-xigeen iyo xogeeye kale ah. koow Maxamed Cabdi Maxamed, labo Cabdiraxmaan Cumar Siyaad, saddex Mustaf Cali Gutaale, afar Cabdigaal Axmed Xaashim, iyo xogeeye ah Cali Siciid Muxidiin Sheekh Cali. waxaad ka codsanaa inaad intaa gacanta taagtaan inaad ansixisaan. dhammaan runtii mahadcelinayaa waqti badana meesha ku bixiseen, si gaara tiimkii doorashada ku jiray bilow ilaa dhammaad, oo aan rajaynayo inay waqti badan kusoo baxsheen halkaan caawa soo gaadho oo la doorto gudoomiye, gudoomiye ku-xigeen, gudoomiye iyo xogeyaal la doorto. dhinaca kale, waxaa munaasabadda ka hadlay gudoomiyaha ururka haweenka dowlad goboleedka galmudug iyo qaar ka mid ah martidii ka soo qayb gashay madasha oo iskugu jiray ganacsato iyo mas-uuliyiin kale. waxay hambalyo u direen gudoomiyaha cusub ee rugta ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedka galmudug, iyagoo sheegay in ay garab taagan yihiin si uu shaqada u dardargeliyo. dhammaan horta sharaf ay noo tahay inaan caawa joogno xafladda tan ee quruxda badan leh ee aan ku dooranayno gudoomiyaha rugta ganacsiga ee galmudug. waa wax aad iyo aad loogu farxo. hadda koor hore wayna haysan, laakiin caawa bilow noo tahay. waana rajaynaynaa inay maxayto meel fiican iyo wax fiican aan ka dhaxalno. ganacsatadana waxaan leeyahay isuxur wanaagsan iyo horumar iyo daacad weyn inuu kula shaqeeyo gudoomiyaha. gudoomiyaha la doortay Dr. Nuur Xaaji ee Buraale iyo guddigiisa aan u gacan taagnaa isagana, ganacsatada nooga timid Muqdisho, ganacsatadii meesha joogta dhammaan qaybaha kala duwan ee meeshan ayaan u mahadcelinayaa. caawahan aad iyo aad ugu faraxsanaa inaan yeelanay gudoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha galmudug
وسودوينا ووحن أبهنين وحوين مهمة وعنو هرني ديقال لدى مامو قبل لدى قلم دوب مركة آد إعادة أوفر حسن هاي وأنا مهتسنتي لما أنت خضر عبد الرحيم إبراهيم شبل التي في مقدشو.